wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in milishada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee ku yaala tuulada Eelbraf oo ilaa 56 kiiloomitir dhaca waqooyiga xigta magaalada Jowhar. Laba ilwareed oo kala duwan oo mid hore ula soo shaqeeyay laamaha amniga, kan kalena dawladda ka tirsan yahay, balse codsaday inaan magacyadooda la sheegin sababtoo ah idin uma haystaan inay arrintan ay ka hadlaan, ayaa u sheegay warbaahinta in milishada Al-Shabaab ay galeen saldhigga. Hawlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaan ATMIS ayaansan weli ka hadlin weerarkan, sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaan ka hadlin weerarkan. Hase ahaatee, warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa tabisay in ciidamada Midowga Afrika ay dib iskaga waabiyeen weerar uga yimi Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa warbixinadoodu ku sheegay in weerarkan ay u adeegsadeen qaraxyo ismidaamin ah. Waxaa kale oo sheegtay in 10 askar oo ka tirsan ciidamada Burundi ay dileen, taasoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Eelbraf ayaa ka mid ah dhowr deegaan oo ciidamada ka socda Burundi ee ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin saldhigyo. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee lixaadkii salaa Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhigyo ay leeyihiin ciidamada ATMIS, tan iyo markii la beddelay magacii hore uga hawlgali jireen ee AMISOM dhammaadkii bishii Maarj. Hawlgalkan cusub ee la magac baxay ATMIS oo uu ansixiyay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay ka mid yihiin wadaxaajood ay wada yeesheen dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Midowga Afrika, waxayna ku heshiiyeen ciidamada Midowga Afrika ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada dowladda, isla markaana hawlgallo lagu qaado Al-Shabaab, kuwaasoo deegaano cusub laga xoreynayo. Sida ku qoran heshiiska, waxaa sidoo kale ay labada dhinac ku heshiiyeen in si tartiib ah loo dhimo tirada ciidamada ATMIS ilaa ugu dambeyn ay waddanka ka baxaan dhammaadka sanadka 2014. Sidoo kale, ciidamada Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay mas-uuliyadda badankood la wareegaan dhammaadka sanadka dambe.